كدب دورشدي سي سي دي دي فبراير سنتكي لبدو كنت ضبيبي تبانكي مدهوينها وقتي وكدما هذا محمد عبد الله فرماجو مدحليت كيس الشرعي غاها أفر سنة أو لما تسيدي دي فبراير لبدو كون كوبي لباتن وحمان توب حسن تمدشن سنة أو حيل كايي وحانا أوبي لو ذا سنة كي لحد مددي شنت السنة هاد وحيل كايينة إيسن هاجاجن هولا بدن وهرتبين لها ضد بدن أيانا قبائن وسببوها محمد عبد الله فرماجو مدد السنة كاية دي بلاع وقيمة دور الشدة الصومالية يانا وحسبب وها خلاف سوك لنحق الهقامياش الصومالي ذا إيام مدحوين فرماجو ودي دنا عن دور الشلة قبتو بارلابان كي تبنا دي وقت وكاد ما ذا إيام مدو كردين لبسنا وسمي إيام مدحوينها تاسو مركي دنبس وابت إن دقالة كاد عان مقدشو إسلام مركانا مدو كردين تي لبدا سنة لقلابتو أفر سنة كدب وحد ما ذي حال سنو آن ولي لغو قوليسن إن دالكو دور الشا كاد عدو iyadoo saddex meelo laba meel aan la soo dooran xilbanaanada baarlamaanka ee bedeli laha kuwa waqtigoodu dhamaaday eedeemaha uu madaxweyne farmaajo wajahayo waxa kamid ah inuu faragelin ku hayo doorashada si uu markala u soo laabto madaxweynaha waqtigu ka dhamaada ayaana markii ay dagaal ka dhaceen muqdisho soona galeen ciidamadii la magacaabay badbaado qaran ku laabtay baarlamaanka isagoo ka hor sheegay in wixii waqti aan ka dambeeyay howlaha doorashooyinka amniga uu ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble farmaajo ayaa markii uu ku wareejiyay arrimaha doorashooyinka amniga ra'iisul wasaaraha waxa soo kala dhaxgalay khilaaf salka ku haya arrimaha doorashooyinka kaas oo sababay in markale ee doorashooyinka dib u dhac kale ay ku yimaadaan abdirahmaan daqare oo ah siyaasi arrimaha siyaasadda ka faalooda ayaa wax ka weydiinay sanadkan dheeraadka ee madaxweyne farmaajo uu jooga xafiiska dalka ugu sareeya iyo waxa ay ka dhigan tahay maanta waa 8 Febraayo waa shan sano iyo madaxweyne Soomaaliya u buuxsantay taamicnada waxay tahay afarta sano ee guddixireedka madaxweyne ee dastuurka STA waxaa ku siyaada hal sano oo dheeri ah buug kasta ha keento laakiin waxaa dhab ah in dastuurkii uusan aabadaynin oo dheer ah inay meesha ka muuqato marka waxaan isleeyahay habkii ku timid madaxweynaha soo baxay iyo cid kale oo soo baxay eedahaas iyo mugli karo laakiin qaanuun ahaan waxa ku xaqiijinayaa anigu shantan sano halkan sanaan waa hal sano oo dheeraad suurta ayay ahayd marka waxaan isleeyahay wax badan oo la qabtanaa ma jirto oo dalcan wax weyn oo hadda reformkii dastuurka laga qabtay amniga qaranka laga qabtay koonfur iyo waqooyiga xalkuwaas laga qabtay hanaankii doorashooyinka laga qabtay marka waa shan sano oo doorasho dadban oo arrimihii koonfur iyo waqooyiga waxba laga qabanay oo ilaa magasaar tahayay waaxidii dadweynaha gaar ahaan adeegii ama serviskii dowladda cusbitaallo waaweyn iyo jilada la sameeyey ama gobolada dalka isku furmay waxaasoo dhanna muuqdaa marka oo cunska nafiid darro ku dhacday soomaaliya oo runtii wixii andariska lahayn 20 sano muxuu ahayd dowlad xumad ahayd oo muuqata haddana ma quusayna wax rajaynaynaa baarlamaanka duxulmaayo lasoo xulayo iyo 11-aad iyo madaxda imaan doonta inaan bal ka siinna awoodi doono in dowlad sharci ah oo shaqayn karta in la sameeyo taas insha allah aan yeela taani guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka xaliima yaray oo iyana ka hadashay dib u dhaca doorashooyinka muddada sanadka ee farmaajana uu jooga xafiiska ugu sareeya dalka ayaa waxay sheegtay in shuruuc badan oo dalka loo baahnaa in la meel mariyo lagala daahay sababtana ay tahay arintaasi guddi ahaan ay qaban kareen doorasho muddo sanad gudihiisa waxa ugu weynaa oo doorashada naga soo daahay waxay ahayd shuruucdi aan ku shaqeyn lahayn oo ahayd dawladda federaalka ahayd golihii wasiirada iyo baarlamaanka inay noo soo ansixiyaan oo nalagala daahay waxaa awoodi lahayn ugu yaraan 3 milyan oo Soomaali ah inay codkooda baxsato ay doorato qofka ayay qof kasta uu doorto qofka uu isleeyahay alleele wadankan hadii marka awood aan u lahaan lahayn oo nala siin laha space kasta oo aan tagi lahayn anagu waa tagi lahayn waxaan sheegi lahayn doorashada waqtiga aan ku qaban karno mana noqoteen 2 sano iyo wax u dhow oo sidii markii horeba aan u tagnay aan u sheegnay ama 3 bilood ama 7 bilood laba nooc oo doorasho oo kala gidisan farmaajo waa madaxweynaha ugu waqtiga dheeraa Soomaaliya tan iyo 1991 marka oo si xoog ah xilka looga tuuray Maxamed Siyaad Barre dowladdii uu hoggaaminayay 17 maalin ayaa ka hartay muddo loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka waxaana hadda harsan 100 xildhibaan kuwaasi oo la doonayay inay ka qayb noqdaan baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya